sanadkan aan joogno oo 2023ka baa wuxuu ku suntay yahay sanad aanu abtinimadu gashi fiican lahayd habar jecelo iyo dhulbahanta way isku abtay ninka habar jecelo markaa wareysatay taadim dhulbahanta inteed ka gasha 19 qabiil baan ka galaabu koonayay hal un baan isaga ka gala haddana sida foosh xun leh ee gunnimada leh ee ay isku dilaan waad arag in beeshii magaado ee karaamada lahayd ay ka cabanayso in abtinimadoodii meel laga dhacayo xalayba boqorku uu ka hadlay waa la dhaariyaa nabadaan xidhanaa waa la yidhaa gar aan gardarro lahayn sida ay nabadeedu u xidhmayso ma garan karo halkaan abtiyaalba isku laynayo waa qaybtii saddexaad wey waxaan dhigayaa gogol nabadeed baan u dhigayaa beelaha ciise iyo beelaha gadabuursi marka laga bilaabo shirka iyo wixii jawaabta laga celiyay wixii ka dhashay baan gogol nabadeed ka dhigayaa ilaahi rabbil caalamiin nabiyana maxamed iyo calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacdi waxaan doonayaa maanta inaan shir jiraayad qabto oo aan ka qabto shirkii beelaha ciise ugu soo dhammaaday magaalada jiri runtii marka hore shirka waan hambalyaynayaa sababtuna waxa weeye dee xaq bay u leeyihiin beel kastaaba inay shirto ayadeena ka tashato laakiin shirka ayaa wuxuu sameeyey xasaasiyad qodobadii ka soo baxay qaarkood baa xasaasiyad sameeyey waxaan doonayaa inaan qodobadaas yar dul taago aniga oo doonaya inaan si maslaxadda oo caqliga waafaqsan ugu soo dhowaado marka hore beeshaasi waxay soo saartay qodobadii ay soo saartay waxaa ka mid ahaa laba qodob waxay la garnaqsatay marka hore xukuumadda Soomaaliland oo ay ula garnaqsatay saamigii siyaasadeed ee ay ku lahayd runtii agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeennada iyo xisaabiyayaasha iyo komishinka doorashooyinka iyo kuwa shaqaalaha dhammaantoodba way u garnaqsatay runtii markaan eego xaq bay u lahaayeen waanan taageersanahay waxaanaan ka codsanayaa xukuumadda Soomaaliland inay si degdega arrintaa codsiga beesha uga soo jawaabto waa waxay xaq u leeyihiin waayo saamiga siyaasadeed cid kastaaba wixii ka maqan xukuumadda inay la xisaabtaan ayaa muhiima xukuumadduba wixii shacabka kaga maqan way la xisaabtantaa taasina xaq bay ugu leeyihiin garyaal lay taqaan waan ku garab taaganahay waxaanaan ka codsanayaa dhaqanka beelaha gadabuursina inay ku taageeraan lana doonaan intaa markaan ka gudbo waxaa kaloo jira qodob isaguna xasaasiya oo ay gadabuursigu dadka deegaankaasi ay walaalaha yihiin beelaha ciise ay iyaguna si qalada u qaateen kana soo jawaabeen qodobkaasi waxa weeye qodobka la leeyahay 24 saacadood ha ku guureen runtii waxaan isleeyahay anigu caqliga dhabtaa ee ciise kuma ogi inuu caqligoodu saa fikiro kuma fikirayo ismalihii way yidhaahdeen laakiin waxaan leeyahay waa masale siibatay oo ka siibatay ninkii wax akhriyayay soomaalidu waxay tiraahdaa intuu wiilgeed ka boodayo buu tale ka boodaa balig arrintaa uma nisbaynayo beelweynta ciise ama shirka laakiin waxaan u qaatay inuu inanka akhriyayay qoraalka uu ka siibtay arrinkaasi soomaalidu waxay tiraahdaa ama sadar baa lagu sadar iyo socodba waa lagu silbadaa baa ligi socodka iyo sadarkaba waa lagu silbadaa sidaa darteed waa silbashay ahayd bini aadamkana lama yidhaahdo maxaad u hadashay maxaad ku hadashay baa la yidhaahda yaabaa la yidhaahda waxa weeye inaan dhaahno maxay ahayd maxaad ku hadashay arrintaa markaan intaa ka gudbo waxaan leeyahay dadkaasi waa dad isdhalay oo ehela oo walaalaa oo abtiya oo abowey sanadkan aan joogno oo 2023ka baa wuxuu ku suntan yahay sanad aanu abtinimadu gashi fiican lahayd markaad eegto bariga Soomaaliland habar jeclo iyo dhulbahanta way isku abtay ninka habar jeclo markaad wareysatay taadim dhulbahanta inteed ka gasha 19 qabiil baan ka galaabu koonayay hal un baan isaga ka gala haddana sida foosh xun leh ee gunnimada leh ee ay isku dilaan waad aragteen waxaad kaloo arkaysaa in beeshii magaado ee karaamada lahayd ay ka cabanayso in abtinimadoodii meel laga dhacayo xalayba boqorku uu ka hadlay waana salaamayaa boqorka arrintaasina waa talabaad waxaa kaloo ogtihiin meesha la dhahay ceelaf weyn waxaa degan dad habar yoonisa iyo qolo habar jecla marka la dhaafo waxaa la yidhaahdaa habar lamaan baa la isku yidhaa habar lamaan waa qof isku jiira oo isdhalay oo isasita haddana 7 sano ayay mar walba sanad walba islaynayaan markay ugu yartahay 10 nin baa kaga dhinta arrintaas marka la taga ay erga u tagtana marba 25 oday baa dhanba laga soo kaxeeyaa dabeetana waa la dhaariyaa lama sheego oo lama yidhaahdo talow habar jeclaa gardaran
يو حبر يونس با قردران لما يدهدو والا داريان نبادان حيدان دا والا دا قر آن قردر رالا هاي نسيدا اي نباديو دو حيدو مصاما قران قرن هل كان ابتيال باس قولا ينا يو واقعيب تي سدحاد وي وحكرا او ابتيال ابتنما باس قولا ينا يمر كب برعال يمادو ميش علي ساهد لي دهدو عيسى موسى اي حبر يونس باس قولا ينا وحي سقولا ينا يانا لما قران يو سقارد وي عبتها يما عبتها حتى اكو ما كل ما مر والبا برجي دويت وسير كاريما هبدو هم دبل وشوغي سلطان كجرحجس كي سلطان كسبيرة ولا ويشوغين حدنا الله ما أورن إدا ساكر ترى إسلام مركي حدنا مر لبعض بقولي حتى حال دي سعوتا ملكش شيء إذا تقدر أو يدنا ننهر كقضية ولا سكوا بصدق وحاسور دم يوضع تسكوا أبتيا أبتي نما دي ساعة سي مشكلة وتهاي أو أي وجهش حن تاي سنة كان حدبا ما أبتيش إن حمدا أبتي نما دا كدا عادي بعد عيسى يجد بورسين اللي دوني يعني لو صار روا يجونا دوني يعني استعمال أنت حاشة وأنا كحن هاي وأنا دفسنا نا وحنا تيدنا هاي نار أنت هالصالوسي وده وحنا كعد سنة يا بيلها بهبر علي يا بيلها عيسى إن النبض يا ولا النبض إيجان هل كان أريك وجوجو بركة أنت هلا جدبو وحنا لها هاي إن وحنا هاي أنا عاقل عمر عثمان وحن أني أقول لك أن أنا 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 بيلها عيسى أن بيلها أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن كنا مرتقادي يا مر لبعض قو إيشال كاير هنوري إيجوي بان إذا كنا مرتقادي أساسا جوجو شو دك يا وحنا جوجو شاد دك يا ديح دوي نير هنور إيه عد عد لجدا دراك هوسيس هل كاسان دك يا وحنا كعد سنة يا إن أنت لقى السوق يجيب قالوا وحنا وجودي بيا إرجوي كأن عيسى قد بورسي عيسودن جوجو شو ما دك يو لكن وحنا كد دك يا دت كا وسلاي إيه دكان كودا مر كلا قب بلابو إن ما كودا حريرت يو باري قالوا هياد تا انت دگن بان ارگدا یان گوشان نبادیت دگیا و حکلون دونو یا این افتیش کبش عیسی و دیبو نین مذکر آن صاحب نهای او عاقل او کرامانه و گش آدم بله یان دیبه یا عادیگا یان کار حیله یا وان کسلام یا وان کوسوتری یا سلام تا اسلام که سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو بله حکلی گد بورسی هل که دگن و حنیسگان او دیبه یان کی مذکر که های اگر درار و حنیسگان حشمت یا کرامه و هیو عادیگنا و حن کود دیبه ارگدی دگن كان كهجد بورسي وحيار انت كسو قليا وحنا تقعد سنة يا هل كاد شوكتان إنا هدان إدان إيه ما كرينا نديش شيءه أنا قال لمبر كي هو لبا لبا فور يلبا تو سقال بقول يلبا تنوي لمبر كاي نتقل سو حجيدان هدي أدميل فوق شوكتان نا نديم كوي ما دو هدي كلو ديم كبر ما يقول ما نسان نديش شيكتان أنا تاس با ساي نو قرشينو وحوي إن أبتني ماذا يان ميل لقعد عند وحوي ما أنت إن عقل جب إنه أركز عيسى كسيبتي إن كسيبتي نوحن كعضينا يا بقول يلا باتن شقو كب بدن أما حل أنت الدولة دك الدنيا نن حل الدنيا يا غوري مقاطو قال بي الدنيا أنت حل كي عدي قبل الله هيدا عيسى أو عقون لي هنا ويجوعان رجع عقون تاله متعلم تاله حفيز للدنيا دي حبدي يا غوري لما قادنا أركز أرن عيسى ودنيا ما عقل جع عيسى أنت أو كوي هاي كرامة هي شرف نوان وهاينا تتكاس سبحان الله هاي إديك أيا إزحجة إديك أيا إن الدنيا دي آخرة تبغى يسمون دونا كل نلاش أنت جوكت أنا بدي أنا كبر النولادة ما أنت وحي كذب بين شر جرائد أو إيدا أو سكترسا إن إيدان قبل بان يتكعد سنة يا ولا لو أو تلك يوم أرجع جوج السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.